haddaad dadka islaamka dhibaateysid ummadda soomaaliyeed dhibaataysid ilaahay subxaana watacaala uu kula xisaabtamayaa maalin maalmaha kamida adaaddaabaadi jirtay adi dada aadawood u seegan jirta hadii ummadda soomaaliyeed aada xog iyo awood u sheegan jirtay ilaah wuxuu kuu sheegan doona maalin maalmaha kamida waa sida ku dhacday mahad cagagaaboo kale a sheergare barnaamijkawaa arin halistiisawatamaantawaxaanu wado warkaan waan ogaa laakiin awoodan u waayaan uga soo hadlo horjoogihii caanka ahaa oo caanka ka ahaa meexaan tawfiiq cali afrax budbud ceer raydab intaas baada ka qaadi jiray meesha abgaa oo shabeellada dhexa degan oo weliba qofkii u diida xoolo madaxa ka toogta dhihi jiray dadka la socda ama hogka lagu rida dhihi jiray shalay dagaal arbushaada waxay ku soo qaadeen meel ciidanka soomaiya oo qaranka ay joogeen waa horjoogo weyn oo caana sakawaadkoona u qaabilsanaa nimankaan intaas magaalo a idiin sheego sakawaadka u qaabilsanaa waa meexaan tawfiiq calaa afrax budbud iyo ceyl rayder intaas ninkii u qaabilsanaa meel ay ciidanku joogaa dagaal arbushaada ku soo qaadeen waa laga awood batay istaagaa la yidi wuu diiday yaa xabad lagu dhufane hala qabtaa la yii marka ninkii sarkaalka amar bxia abada lagu dhufnay ysanka dheerayn i o ra kilmtrmarar aaaaloo tgay asagoo yaala naftiina ay kasii dhacayso oo wadnuhu iskiisawu istaagay cagihii u ku ordaayana galkika dhacay cagta cadaaragt diirkeediio dha dhacayai wadadhiiga galkii ka dhacay ebar cagta xanuunkeeda macnaha ayaa wadnaha gaaray xanuunka qofk baniaadnka jirkiis isku xirany xanuunki oo jirkii inta gaaro wadnihiiiska istaagay ilaa ma gtaa dadka baniaadnka meel kastaneerfo wada shaeeyau xia lawoodis wad argtad dhagax kaaga dhaca cidi meel kastoo jirka kamid a anuunsanmdadysa wadnitgaydinalaakin waaweyinmudanu samayn jira beesha abgaano degan shabeellada dhexe en qofkii diida sakawaadka oo intaasoo tuulo idiinsoo tiriyo deganaa waa mahad caaaab waa mahad cagaduube wuxuu dadka ku samayn jiray inuu ciyaalka la socdo intuku dalbada yirada ama qoorta ha laga gooyo ama hog halagu rido ninkaas asaga ah oo dadka beesha halkaas degan waxaa soo labeeya nin labaad oo dhulkan daa'uudku daga qaabilsanaa ladaahir caliso oo asagana nafta u keena daauudka wliwanoolynimank kudex jira ninkaas iyo ninka waykala darnayeen dddadkanaftau keenay dar calisoa wuu dhiman doonaa sida kan u dhint ale awarikaaweyn alsa ou jirame aakaaka arurijirmeegudoomicamalu isaabaajirarngodmasenuur irgood magaaa aban waaye abgaalo dhan mass waa igu soo qoreen magacaas hrun ilgodla yiraa qaban waaye anugu meeshaasu qaabilsanaa ilaaha iidankiis sida ninkaasuu dhintooo kale ayuuna u dhiman doonaa nin kastoo qawaariista ka midana sida uu ninkaas u dhintay ayuu u dhiman doonaa waxaan kaloo kuu hayaa meeshii ceel buura ahayd oo laga kala guuray oo cidlo ah waa kua caddaynayaa galabta mar labaadaan kuugu soo celinayaa ceel buur markay maqleen in lagu soo socdo afar jahana laga soo weerarayo waa hadda afar jaho ooafarta jaaba looga soo socda markay ogaadeen hawdkay galeen sikanli waa kugu soo celinayaa mar labaad saran waa kuu sheegay nimankii madaxda ahaay oo kawaaristo dhan doonay raaceen way soo wareegteen jubbooyinka yimaadeen macaal cali dheerahoodii waxaa looga tegay niman yar oo ayakii iskhilaafay oo dhallinyaro ah oo isku khilaafay aan dagaalano iyo ma dagaalami karin qoryaha qabiilka aan siinno oo murursade iyo duduble iyo maaragtaisheek abgaal cismaan iyo olyooyikcayrka cayr bariga la yiraado oo isku jiran wa ishilaafeen wayiu khilaafeen aahwdka galno maxaan cuna aad timid haddaan ka tagna magaalo walboweynna laga cayrsaomn kunoolaakaraaeen joogi karna sababto ah magaalooyinka waaweyn dadka shacabka ganacsada laagta lagu qaba oo baad laga qaaday oo xoona laga qaadana oo meel walba lagu dhaaduuamaaa dmaau yaaa intaysa joogi karaan ma sweydiis mida alenimanku waay aad u fashilmeen markii laba kuntendhar oo awaariijtu leedahay oo awaariijtu qaraxyadoodaoo dhan logu talagalay mdegayr baawaaalasooegainaisku soo dhiibi rabaan oo ay soo socdaan oomeel walbaba ni wawaasiidheer oohalis a bhi ina jirta baahi waxaa nool keliya ninkii int toban cunug wato qoli qaata dad inta u taga xooll xoolaha kasoo qaata shan neef oo qasha aqiida runtaan idin sheeghaddii abaar maanta ay ahaan laheyd dagaalkan meel abaar uu ku soo aadilausa roobkaan ilaaha keeni lahayn hawaarij iyadoo socoto lagu heeda qabto oo wada socotay soo dhiibi lahayd maanta waa gulaysanay dowladuna waa gulaysatay